مرق الله بصوله نبسو أرقبل إلى هذا أنو وضعنا يحسب هذا معارضة وحنو هاي صناعي لي ديوان قلنتو تاي تيم يحتوي ذا قوان كاي قاعدتين مدح هذا السرائس بهاي سوق إن أنا أنا أقول عاد شامع أنا أحبك بديل كرين أنا عمر طول الله أحبك بديل كرين مسؤول كلاكو هوسي أنا أحبك بديل كرين ولي عبد شامع قدومي كحجينك قبل كمرودشة يحسب كم معارض كاي وضني أيام ما تبيني إن حسب هذا معارضكو أي قليان doorashada oo rada waxa ugu baaqay taageerayaasha labada xisbi mucaarad inay qaataan kaarka cod bixinta oo dhawaan ka bilaabmi doona Soomaaliland aniga ku hadlaya masuuliyadda saaran yeti gudoomiyaha gobolka Mawlid Kayse waxaan in halkan baaq uga diraya taageerayaasha gobolka Mawlid Jeex taageerayaasha gobolka taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani taageerayaasha in xisbiga ku nool gobolka Mawlid Jeex gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay u diyaar garooba isdiiwaan gelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka waa chaanis runtii in badan sugeyseen waa waqti ay taagan tahay inaynu ku aargudano farteena oo aynu kaga aargudano xabad laynala dhacay haddana taageerayaasha xisbiyada mucaaradka kaga aargudano caburin in badanna saarayd kaga aargudano xarig aan tiro lahayn oo nagu dhacay intaas oo dhan waxaynu kaga aargudanaynaa inagu hubka ugu weyn aynu ku ridayno xukuumadda madaxleedkeedii dhamaaday waa farteena oo aynu ku aargoosano inagoo nidaamka iyo nabadgelyada iyo midnimadana ilaalinayna marka Soomaaliland 12 sanadood xisbiga maxaafidka kulmiye uu talada isaga dambeeyay waxay caan ku noqdeen kala qaybin bulshood waxay caan ku noqdeen qabyaalad waxay caan ku noqdeen musuqmaasuq waxay caan ku noqdeen xarig iyo xabad waxaan doonaynaa inaynu waxaas oo dhan bedelo ku bedelo Soomaaliland la wada leeyahay oo min bari min galbeed la wada leeyahay doonaynaa inaynu ku bedelo waxaan doonaynaa inaynu ku bedelo Soomaaliland aqoonsi haysata waxaan doonaynaa inaynu ku bedelo Soomaaliland qariib qabyaalada laga ciribtiro waxaan doonaynaa inaan ku bedelno Soomaaliland ardaydeeda jaamacadaha ku jirta iyo kuwa iskuulada ku jirta ku jira loo cadaalad sameeyo habka shaqo galista waxaan doonaynaa inaan ku bedelno Soomaaliland aan fadhiid ahayn laakiin Soomaaliland horumara intaas oo dhan waxaan ku helaynaa in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan waxaan si guud ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ama mucaaradaha ama maxaafidaha si guud waxaan ugu baaqayaa horta in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan oo xaq ay leeyihiin aanay duudsiin si hadhow aanay uga qoomamayn anagoo oran haddaan waagi isdiiwaan gelin lahaa malaha waan ku baxsan lahaa amba waxaas igumay dhaceen waxaan ku soo gabagabeynayaa uun muwaadin isdiiwaan geli si aad fartaada uga aargudato horta Soomaalidu waxa tiraahdaa muruqa laba suul leh nimba soo arag baa la yidhaahdaa anagu wadaana xisbiyada mucaaradka waxaanu haysanaa inay diiwaan gelintu tahay tiim xisbiyada qoloyin kale runtii taa urada aaminsanina way jiraan inay tahay balse anaga mowqifkayaga rasmiga ah ee aan jecelahay maanta inaan la wadaago shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka isbaysiga waa mowqifkii ay istaageen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro iyo gudoomiyaha xisbiga Wacid General Faisal Cali Waraabe runtii mowqif dambe oo official ah oo soo baxay oo aynu soron karo go'aankoodii hore u bedelay ka gobol ahaana namu soo gaarin ka xisbi ahaana namu soo gaarin marka aanu ilaa imika intaan ku taaganahay dee mathal buu xisbigu leeyahay go'aamuu leeyahay madax saruu leeyahay waxaa jira xogeyo guud baa jira waxaa jira allaahumma salli ala maxamed si afayeenkii baa jira waxaa jira xogeyihii warfaafinta marka madaxda u sarreysa xisbiga la sheegayo
runtiina ilaa imika go'aan go'aanadii hore ee spicy mucaaradku gaaray wili go'aan ka dambeeyay oo amba cid aad u igmadeen oo si rasmi ah u siiyeen anigana ha ahaate oo liidi go'aan ka hore bedela runtii anigu ma ogin waxaad ogeydeen oo runtii halkan imika in aan runtii dooniyo chaaliskanaad siisan inuu uga faa'iideysto iyo su'aashaadaba waxaa naga dhintay taageerayaal fara badan الله نحرسته إنت أكلت إني لا يستمري من هكذا سيا قارن كتشمولي دسمال لاني هلا دودي با وحنا لقى حرى تاجريال عن ترى لهين وحنا قرنا وعمي تاجريال عن ترى لهين هي مضحبة كل هي كل وحنا قباعون ضد كاسي ما يهين ضد الحيسة عروس نومي دبل دقين ضد مواقف كل إنت بقى هين مواقف تودينا إن لجبير كانوا أنا وحنا قباعين بيا كمان دعات هاي marka de waxaan leeyahay dadku qaarba waxba ku hadlaan laakiin Soomaalidu waxa tiraahdaa islaam fadhida lagdiri la fudud baa la yiraahdaa marka waxaan leeyahay uu mowqifka xisbiga ama xisbiyada mucaaradka isbaysiga cid hadii wax laga bedelayo ka bedeli karta iyo hadii lagu sii adkaysanayna des sheegi karta waxaan qabaa madaxda xisbiga sare ee horena idinka idiila wadaagay ee yiri waxa ku hadli kara go'aanada xisbiyada mucaaradka annaga ku hadli karay inigu dhahdeen anaguna tiim baan u doon fadhinaa balse maanta isugu yeeritaan aan isugu keenay kaliya waxa ku kooban tahay inaan bulshada ugu baaqno inay isdiiwaan geliyaan si ay uga baxaan 12 sanadood oo darxumo iyo duruuf ay la daala dhacayeen horta Soomaalidu waxa tiraahdaa sadar muqda su'aal uma baahna waxana wanaagsan waxa xisbiyada mucaaradka isbaysiga ay mar yiraahdaan saxaafadda la mariyo waxaan u qabaan go'aanka ay qaateen madaxda sare ee isbahaysigu in aan aniga wali cad jaamacana waxba ka bedeli karin in Cumar Doolo waxba ka bedeli karin mas'uul kale ku hooseeyana waxba ka bedeli karin marka aan waxa leeyahay uu anigu go'aankaygu waa kaas ama in Cumar Doolo ha hadlo ama wali cad jaamacaha ha hadlo ama mid kale ha hadlo go'aamada iyadu cid bay ka go'aan ciddaas ma runtii kala xiriiraysaan ilaa imika go'aankan u haynaana waa go'aanka ay gaareen واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها